دحدحادين تي تاليانيغا ايا فشلان تاي كدب مركي رئيس الوساري ابي احمد وكوكو عن سيري انو وضهاد اللي يشو مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود صوماليا او وحبكو ويدي ويرردي دبلوماسيا ديدي اي كغهور تغي سي هشيسكا صومالي لان يو ايتوبيا ايا وحا اي كود دالي سي مالمهي وقودن بيسي سيدي اي وقان عين لهايين هشيسكانين اي يغو اوود اوليهين سيدا اوكالينا ايتوبيا اي وقوليهين دكد اي اللاباه دولك صومالي دا كويال hase yeeshay arintaasi waxa ay ka suurtagal weeyday raisul wasaare abi ahmed iyo xukuumadiisa oo si cad garafka ugu dhuftay talyaaniga iyo ingiriiska oo kala taageeraya soomaaliya iyo somaliland ayaa qorshaha kan daah dabadiisa ka maamulaya warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha soomaaliya iyo raisul wasaaraha ethiopia abi ahmed ayaa waxa ay ka wada qayb galeen shirka afrika iyo talyaaniga oo ka dhacayay magaalada roma مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود وقوسك تاقنا تلابوين كي دولوماسيا ديدي دي وعالم كوكالا بحين ايي تطبادة دي وقودن بي ايا ودن كتاليانيغا وحا وقعود صدايين ودحدحادين وصمايير رئيس الوسارة ايتوبيا ما داما او كسو حد قد بي سيدا او شاقي مدحوينها صومالي مدح بناني دا دولوهانيد صوماليا hase ahaatee raisul wasaare abi ahmed oo arintaas ganafka ku dhuftay ayaa sheegay in soomaaliya ay deris yihiin sida oo kalena walaalnimo ka dhaxayso dawladda ethiopiana ay taageero mug iyo miisaan la soo garab taagnay tan iyo intii ay soomaaliya burburtay waxa uu sheegay raisul wasaare abi ahmed heshiiska ay soomaaliland la galeen inuu yahay mid soomaaliya ka madax bannaan sida uu talyaaniguba ogyahayna ay ahaayeen laba wadan oo kala madax bannaan 1960kii inay isku biiray hase yeeshee markii dambe kala noqday raisul wasaaraha ethiopia abi ahmed ayaa waxa uu sheegay in aan loo mari karin heshiiska lala gelayo somaliland madaxweyne xasan sheekh maxamuud hase yeeshee soomaaliya iyo ethiopia ay yihiin laba wadan oo daris ah wax dhibaato ahina aanay dhexool waqtigan xaadirka sabab ay u wada hadlaan amase kulan gaar ah u yeeshaana labada mas-uul aanay waqtigan xaadirka a jirin soomaaliya ayaa tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ay heshiiskan kaga soo horjeeday joojisay toddobaadadii ugu dambeysay taasi oo ay awooddeeda isugu geynaysay inay diblomaasiyiinta magaalada addis ababa wada hadal kala yeeshaan is-hortaagidda heshiiska somaliland iyo ethiopia hase yeeshee qorshahaasina waxa ay kala kulmeen guuldarro iyo wejigabax siyaasadeed maadaama oo dowladda ethiopia ay u cuntami weyday abi axmed oo ogaa inuu ka heli karo deked waddanka soomaaliya maadaama uu ciidankiisii ku sugan yahay ayaa waxa uu ka doorbiday inuu somaliland la galo heshiiskan taariikhiga sababaha loo aanaynayo inuu tallaabadaasi qaadana waxa koob ka ah nabadgelyada iyo xasiloonida somaliland ka jirta oo ah mid la isku hallayn karo ganacsiga iyo cilaaqaadka labada waddan u dhexeeya oo ah mid soo jireen ah kaasi oo somaliland iyo ethiopia ay ku soo caana maaleen waddada isku xidheysa ethiopia iyo somaliland oo la dhisay iyo dekedda berbera oo lagu sameeyey dib u casriyeyn ayaa qayb ka ah sababaha ay ethiopia ku dooratay heshiiskan taariikhiga ah inay somaliland la gasho diblomaasiyiinta magaalada muqdisho oo diidmadoodu ay isugu soo biyoshubatay maxaa annaga naloo soo mari waayey ayaa waqtigan xaadirka ah quu siyaasadeed ka taagan wadahadal inay ethiopia kala gasho heshiiska ay somaliland la gashay iyo sida oo kale inay iyagu go'aamiyaan tallaabooyinkii diblomaasiyadeed iyo qorshihii ay sameeyeen ayaana ugu dambeyntii fashilmay kadib markii madaxweynaha soomaaliya uu warbaahinta isla soo taagay inaanay ethiopia deked u diidanayn hase yeeshee waddada ay martay ay u arkaan mid khaldan oo ay ahayd inay magaalada muqdisho soo maraan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadalkiisa ah waxa ugu dambeysay 4 iyo 5 dekedoodba waan u ogol lahay dowladda ethiopia hase ahaatee waa inay aniga igala xaajoodaan oo aan meesha aan doonayo ka siiyo tanina waxa ay noqotay tallaabo soo gebagabaysa duulaankoodii diblomaasiyadeed iyo kicintii dadka reer somaliland ay ku wadeen oo ay isla iyagu gacantooda ku sameeyeen siyaasiyiinta iyo madaxda waddanka soomaaliya ee ka soo horjeeday heshiiska somaliland iyo dowladda ethiopia ilo wareedyo xogogaal helaysa oo hoose ayaa sheegaya waddanka ingiriisku inuu si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada uu wado waddanka talyaanigu isaga oo taageersan heshiiska dowladda ethiopia iyo jamhuuriyadda somaliland ay wada galeen